si looga gashato qatraha fatahadaha tirada dhowrka jeer ah ka dhasha biyibaxada webiga oo ay ku waxyeeloobaan. Dad fara badan ayaa hay'adda DRC oo ka mid ah hay'adaha Hirshabeelle ka caawiya arrimo fara badan ayaa waxa ay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku wareejisay doomo kuwaasi oo la adeegsan doono xilliyada fatahadaha ay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah wakiilada hay'adda DRC ee gobolka Hiiraan oo wareejinayay qalabka ayaa sheegay sababta ay qalabkan ay u keeneen inay tahay ka digtoonaanshiyaha dhibaatada ka dhalata xilliyada uu fataho webiga Shabeelle mara bartamaha magaalada Beledweyne. Inaan maaragtay wasaaraddii gargaarka oo aan cidna ka maqnayn wasiirkeedii iyo agaasimaheedii aan ku wareejino saddex doon oo ah nooc Leyla Calaawi la yiraahdo iyo matooradooda oo new brand matooradooda ah agabkaas asiga ah inaan ku wareejino wasiirka gargaarkii masiibooyinka. Runtii waxaan isleenahay waxay wax badan ka tari doonaan insha allah oo loogu talagalay in la isticmaalo xilliyada biyo baxada. Waa ogtihiin go'doon fara badanaa jiro, dad badan oo tuulooyin oo kumanaana go'doomaayo in adeega loogu baahan yahay loogu qaado daawo raashiin ayaga laftigooda lagu samata bixiyo dad iyo duunyaba xilliyadaas oo kale in la isticmaalo loogu talagalay. Waxaan u aragnay annaga iyo ayagaba waa ka wada tashanay markii barnaamijkan la soo iibinayay, waxaan ugu talagalnay, waxaan aragnay inay muhiim tahay in la helo agabkan si loo isticmaalo xilliyadaas ummadda loogu samata bixiyo. Marka maanta waxaa nasiib wanaag noo ah 23-kii bishii oo Juun inaan maaragtay maanta aan wareejino alaabtan oo aan humanitarian maaragtay mooha ku wareejino muhadma ayaa farxad weyn noo ah. Waana ujeedaan maaragtay new brand waaye, waa halkan waa salbatooyadii 40 litre ee qaada. Motoorkan waa motoorka oo Yamaha oo 40 la yiraahdo, iyadoo 20 ah jirto la isticmaala, iyadoo 25 ah jirto, iyadoo 30. This was the best maaragtay machine oo loogu talagalay in maaragtay lagu isticmaalo in culays fara badan inay qaada loogu talagalay wax badan inay qaado si adeegaan uga baahanahay ay maaragtay ay u fuliso. Waa ujeedaan halkan waa 1, 2, 3 doon waaye. Halkan hal matoor aan noo saaran, labadii matooro kalena waxay noo yaalaan insha allah oo uga jeedaan gadaashayda ayagoo baakadoodii ku jiro. Waxaan ku wareejinayaa insha allah xilkeeda, asna ilaahay hala garab galo, wixii alaabti ummadda anfacdo oo loo aayo inay noqotaan rajaynayaa, oo asna dhankiisa ay ku wareejiyaan mas-uuliyiintii maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ciddii ummaddan u hayn lahayd in gacan aamin ay gasho lagu wareejiyaan rajayn doonaa insha allah. Tiro dhowr jeer ah waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ka dhacay fatahaado qaarkood lagu waayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Inkasta oo hadda aysan fatahaad ka jirin magaalada Beledweyne, haddana waxaa jira cabsi laga qabo in mar uu webiga Shabeelle uu biyo keeno saameyn iyo fatahaadna uu ka geysto gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Dawud Zakur, Baynta City, Beledweyne. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.